ama ogaadeen ha ku dheelaan ama majeerteen ha ku dheelaan, siraga nimo labaad iga badisay libinta waa qiraa ma carada aniga. Hawiyaa isoo haray, hawiyaha inta wax isoo dirtay, isaaqa isoo diray, daarood kale wax isoo diray, horta waa mahadsantihiin. Thank you very much. Ilmo adeer aad baad u mahadsantihiin. Laakiin gamekan waa lalaga badiyey, waan ku qaraya guusha. Idris aad u mahadsantahay, weligeedaa la kala badan jiray, waa wax caadi ah. De guushu kama qosliso, waxaa la yidhi ma haddii la tartamo kolle qofun baa guushu raacdaa. Caawa, waxaan ku faraxsanahay aniga oo maakhir matalayay inay guushii halka igu raacday. Idris Bebe aadi aad u mahadsan tahay go'aanka adag ee qaadatay iyo sidaa gamka ay la ciyaartayba iyo sidaa guusha ugu qirtayba. Dadka Soomaaliyeed ee halkana daawanayay, ee labada darafa naga daawanayayna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii halka igu sharfay, ii badiyey, maaragtay coinska ii soo diray, waxaa leeyahay dhammaantiin madaxa ii saarantihiin, aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waana idiin hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guushaas waa guul aan wada leenahay, waa guul aad dhammaantiin kasoo shaqaysteen. D5 hambalyo, maakhir hambalyo. Hal mid baan rabaa inaan dhaho, hawiya rabaa mid inaan dhaho, shiin aanu ka faa'iidaysanay. 22,000 qofood bay daawanaysa. Idris Bebe la yidhahda horta adduunka nin iga indha adag ma jiro. Kaamerada markaan soo fadhiisanayo, ilaahay mooye cid kale nuga cabsanaa soo fadhiistaa. Hawiya rabaa in halkan uga sheego. Hawiyo waxaa laga yaabaa in isleedihiin hawiya miyuu caay rabaa. No, weligey ma samaynayo aniga hawiya inaan caay. Waa habeenkii xalay u tagay. Laakiin hal mid aan idiin sheegayaa, hawiya hadduuba hadda game daaradu la sii ciyaaray iska dhaafa. Maxaa yeelay waa nalaga badinayaa. Mar jeerteenka iyo ogaadeenka iyo dhulbahantaha sidaad aragteen waxay ku tartamaan leebalo 15 milyan, 20 milyan. Habar gidir iyo abgaal waxaa ku tartamaa ma aragteen, habar gidir iyo murusado waxaa ku tartamaa ma aragteen. Maya, dhibka jira wuxuu yahay raggani wayna kala jiraan, wayna wada jiraan. Micnaha waxay tahay Shiina markuu nin hawiya la ciyaaray garab baa la siinayaa. Laakiin markii daaroodka dhexdooda ay noqoto, nin ma lahays dagaalaha.